duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa furay inad ugu diray shacabka deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in deegaanada qaar ee gobolkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, isagoo sheegay inay howlgalladaasi yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanadaasi Galmudug. Gaalkacyo waxaa wasiil ka socda iyo inta deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ku yimaada ku yaala waxaa laga rabaa dadaal inta leh sharagala. Markaan fiirinay waxaan isniri haddaan amar kala dhicin xarar dheere 8 saacadood baan ka xigtay, saa hal mar loo dareeray 8 saacadood. Laakiin waxay u baahan tahay midnimo, iskaashi iyo qalbi diin caqiidiya in lagu diro qofka aaminsanaysa xaq ahayn dagaalkaas. Dadka ha u sheegay bararkiisa cadde ha yira xaq maaha, annagu waxaan aaminsanayna xaq tahay, jihaad tahay. Qofka ku dhinta shahiid yahay, midka ku dhaawacmaa ajar ka helayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaalow, walaalaha dhaxanta jooga ha la dhiirogelin, ha la garab istaago. Dadkii mudnaa inay xabadda ridaan halkaan ay wada fadhiyaan. Anagu intaa ugu horeeya wey, dadkii la rabay qoriga booska inay qaataan ee xabadda u jilib ka dhigaan intaan wey. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale inaan loo kala harin ee la istaago ee guusha inta yartaa ka dhiman la dhammaystiro. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug iyo kuwa kale ee ku teedsan gobolkaasi. Cumar Guxur, Baahinta City.